waajib ah inay shuruucda raacaan gudoonkuna ay ku hagaan shuruucda ajendaha gudoomiyuhu uu rabo inaan gacanta u taagno oo ansixino oo leena horkeenay waa hal qodob laba qodob waa iska caadi oo waa la yaqaanaa waa akhrinta quraanka iyo ajendinta ansixinta ajendaha iyo qodobka saddexaad oo ah la xisaabtanka iyo hadaljeedinta wasiirka amniga qodobkaas oo ajendaha asalkiisa ahi sharciyad ma waafaqsana haduu si qodobku sharciyad waafaqsanayna baarlamaanka lagama hor ansixin karo gudoomiye adigoo mahadsan nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo gudoomiyey baa tahay waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay aqoon xumo ugamaad leexin sababtu waxa weeye shalay laba qodob baad ku dhaqaaqday labadooda waa sharci darro qodob waa qodobkan in wasiir annagu aanaan u yeerin oo sida halkan daahir amiin jeesa uu sheegayay anuu guddigan ka tirsanaa wasiirka minister laynka u ah oo guddiga inuu la shaqeeya wasaaradda ay tahay sidii halkan uu sheegay wasiirku sharciga uu ku iman lahaa haddana ugama hor fadhiyo iyo golaha wasiirada oo laynka ku jiraba qodobka labaad shalay waxaad samaysay guddigii joogtada ahaa ayaad waxaad ka dhex qabatay guddi hoosaad iyadoona sharci ma aha oo arrintii madasha ahayd arrinta madashu waa shaqo ay madashu lahayd dalkuna loo qabanayay wixii ka khaldan iyo wixii ka saxanbana baarlamaankuna waa saxayaa soomaaliyana dib bay ka saxaysaa iyaguna waa ugu talagaleen oo waa ku dhiiradeen inay wax badan oo muddo la hor fadhiyey oo soomaaliya laba qodob baa dastuurka dib u eegistiisa muhiim u ah waa awoodaha iyo qaybsiga khayraadka labadii mid ka mid ay ku dhiiradeen iyo arrimihii doorashada dabca waxayna ugu talagaleen lagu dul feegaaro waa ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradeen laakiin meesha lagu sixi lahaa ma aha guddiga joogtada oo keliya guddiga joogtada inuu ajendaha soo diyaarsho baarlamaanka ayuu guddi u yahay laakiin isagii inaad aad tahoo komitii ka dhex samayso oo shan qof ka qabato oo tiraahdo ku celiso kadibna lala aado guddiga dastuurka ay la aadaan waa kheyru dastuur ajenduhu marka sharciyad ma waafaqsana doodan ay soo diyaariyeen xildhibaanadu waa inaan waxay naga khaldan saxno inaan ku koobanno ayay noqonaysaa wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay xukuumadda in lala xisaabtamo in lala xisaabtamo oo baarlamaanku u yeero ilabaan waxay ku qoran ilabaan adiga ma fasaxi kartid waajibaadkaagana ma aha arrintan waa kaa joojiyey ka joog sharadana ma fiirsan karno intaas ka badna waa kaa jamaa